السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسابت أن قيمها قدرين تيغا مدنو وميل قصدو أدافها عالم كاكاق نوشاي سيكستور كيغ أيو عاشي دوبا أكوسو غاري سبا أوها عنو ونكسن هادي تايكولن كاكو هريت سوبق دوحن كاسرين أسسكريب زي سار تولي بادي شير غري سوء لك تناصر مرقاد موضوع حضر لك أكوزو بقدنا أفضل ما بنتكو بندي آفماد غلا ويحي فكرة حق وصو يقول سوء داكتو أبا باي ويحي عصب iga wareeyso waxa aad u maqashan ka fiirso hadba saacadii la soo dhaafay biraha ay bulshada ugu kulanto waxa si weyn u haysay lahadanta cawaaladan iyo waliba raxma xasan kuwaas oo waliba xalfad iyo waliba anbeer biraha bulshada si weyn looga dhahanayay ay ku soo faafiyeen waliba halkaas ay gacma isaysteen iyadoo raxma aw taashu saaray waliba aroos iyo waliba lamaane dad badan oo kaba faraha bulshada ay isticmaalaan ayaana falqayn iyo waliba raashina far abadan ka bixinayay hadaba ila xogalka ayaanu xaq hoose ka soo xignay ayaa sheegay inaan waxba ka jirin hadalada iyo waliba waxyaabaha biraha bulshada ah la wareegay cawaaladan iyo waliba raxma xasan inay aroos dhigteen hadaba sida la wada ogsoon yahay raxma xasan waa gobol marwa waliba aanan qabo sida dadku badanidooda ay wada sheegayaan balse xaaladaha hoosoose ee laga wareysanayay cawaaladan isagoo si hoosoose uga hadlay ayaa sheegay in ay meel taash ku xayeysiinayeen balse aan waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada iyo inaanu aroos uu isagaga raxma ay dhigteen aanay jirin hadaba dadii u badan oo baraha bulshada isticmaala kuwaas oo ka filcinlayay saacadii lasoo dhaafay ayaa si weyn baraha bulshada u gilgilay arooska raxma yar iyo weliba cawaaladan kuwaas oo si lama filaana ama si kedisa baraha bulshada si la yaab loo soo geliyay fideoyo kuwaasoo weliba aroosa ay gacmaana is haystaan hadaba ilaa xogaalkan soo xignay ayaa sheegay inaan waxba ka jirin hadalada ku dirigoodeenta ay baraha bulshada ah laysla dhex wareegayo kuwaasoo ah inaanay saaroosa labada qof balse ay taash iyo weliba ameherad cusub ay xayeysiinayeen oo sida hadalka u dhigeen idaa xogaalka ayaan wareysanay kuwaasoo u dhowdhow cawaale hadaba waxa ay sheegeen waxyaabaha ku dirigoodeenta in baraha bulshada la soo geliyay saacadii lasoo dhaafay welibana sida weyn u gelgelay inay raxmo xasan iyo weliba cawaaladan ay isguursadeen waxa ay sheegeen inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada balyada iyo weliba taliyada arooska ayaa baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay si weyn looga dheehanayay kuwaasoo weliba hadadiyo fara badan ay marba dhinac u qaadayeen balse hadalada ku tiriguuteenta aan hayn kuwa aan munaasibka ahayn waayo markaad aragto fanaaniin fara badan oo baraha bulshada isticmaala kuwaasoo aan weliba wax hambalyaha iyo wax kaletona soo dirin weliba dadka isaga asxaabtiisa kuwaasoo iyaguna aan usoo hambalyan ayaa caddaynaya inaanay waxba ka jirin waxyaabaha welibana aanu hayn oroos balse ay yihiin siyaabaha kale ee loo dhigo xalfadaha ama waxyaabaha la xayeysiiyo ama meheradaha balse ma jiraan waxyaabaha ay dadyoogu la wareegayaan ee ahay inay isguursadeen labada fanaaniin sida wali la wada ogsoon yahay baa raxma xasan waa gabadh marwa oo la qabo balse waxa ay xayeysiinayeen taashoo sida hadalka u dhigayaan dadyooga u dhuun daloola hadaba waxaa gudoogtiin inaanay haba yaraadee jirin wax usoo hambaliyay ama wax kasoo qayb gala alfada arooskooda taasina waxay ku cadaynaysaa inaanay waxba ka jirin kutiriguteenna ay tahay waxyaabaha baraha bulshada ah laysla dhex wareegayo haddaba ilaa xogaalaan wareysanay welibana u dhow cawaale ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada lagu soo faafiyey ee ah inay labada aafanaan isguursadeen waa hadalla kutiriguteen asli ee raadoona lahayn malaha wax munaasiba mana jirto waxyaabahaad baraha bulshada aa keenaysaan kuwaasoo aan ahayn qaar munaasiba hadaba saacadii lasoo dhaafay ayaa si weyn looga dheehanayay baraha bulshada welibana qaar badan oo waxmagarata ayna ay siyaabo khaldan uga falcelinayeen hadaba dadyo badan ayaa isweydiinaya haddii ay marwata ayaa ama la qabo maxaa taash kuu soo geliyay welibana ay gacanta isu soo qabsadeen baabuurkana ay isula fuuleen waa hadallada baraha bulshada lala dhex wareegiyay saacadihii lasoo dhaafay kuwaasoo welibana aada loogu dhaliilayay labada aafanaan hadaba waxaad wada ogtihiin cawaaladan inuu yahay fanaan weyn kaasoo weliba saacadii la soo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu hadlayay falaqayntiisa iyo weliba waxyaabaha ka rundaama waxaa ka beena raxma xasan ayaa dhankeeda aa jawaabin welibana aan ka bixin waxyaabaha baraha bulshada lala wareegayo inay sax yihiin iyo inay khald yihiin hadaba ilaa xogaalkan wareysan ayaa sheegaya inaan waxba ka jirin hadallada kuwaasoo welibana aanay ahayn wax saliya raatoona lahayn.
وحبرامج كيني دادي.